aad iyo aad baad u mahadsantihiin xubnaha isa shaaciyey kolay geer ka yar taagnaayeene xisbiga kama ay maqnayn cid ka maqnayd ma jirto nin waliba geer ku yar taagnaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii aad daakhilkii soo gasheen wadari bartagiisii joogtaan aad baad u mahadsantihiin waxaan leeahay anigu kolay xisbiga kulmiye uu hoggaaminayo muuse biixi cabdi oo seedigay horey baanu idhi horey baan dhowr kelmadoodoo gabay ugu tiri waxaan ku idhi xig isxidhay galool xiimaya xanaf lahoo taagan xangeey faras ku heesaysate bal xaaladaan eegno waa markii la qaadanayay kaarashii hore kaarashii hore markii la qaadanayay ee abaartu dhacday waan fadhinay guriga faaraxiyo ee rabad loo yaqaanay hudheelka halkaasaan joognay ii macnee buu igu yidhi maqribkii dambe gabagii sarbeebtaa waan u macneeyey seedi waa beere kuma nacmiye haddii la idhaahdo xangeydanad faraska isku daba xidhay eenan xidhmayn ee xubnaha leh ayaan diidanahay baan ku yidhi taa baanan kuu sheegay maantana sidii baan leh maantana waa sidii ummadda selel iyo awdalba joogtana musbaar baa kaga mudnaa wadnaa dhab ku jira waxaan leeahay waar musbaarkii iska fujiya waar musbaarkii iska fujiya cunaqabataintii iska qaada waar meel aan ka wada duullo xisbigaa wadani gacantiina ugu footeeya halkaasaad kaga baxaysiin waa iga dardaaran waa iga digniin kulmayana sidaasaad ku kala salaamantihiin waar sidaa yeelaadilaahay ninba meelu joogaba kuwa guudka joogaana ee dibadda ee qurba joogta loo yaqaan iyagana waxaan leeyahay walaalahayow halkaasaan idinka hambalyaynayna idinkuna noo soo hambalyeeya noo soona duceeya annaguna waan idiin ducaynayna guushuna waa wadani waa wadani ha guulaysto ha guulaysto ha guulaystaan leenahay.